مناسبه او كقبسونتي حرونتا مملكه غوبلكا توغدر مغالدا برعي وها غوب جوكا ها غودوميها غوبلكا توغدر خيليبانو دخاتير مملكه اسبيتالكا غودا مغالدا برعو ها وين دانييرو مسؤولين كسعودي قار كميدا جامعده مغالدا برعي سدو كليتو قار كميدا مسؤولينتا اورور كميدنيمو اي غوبلكا توغدر وجيدده مناسبه كل مساعيانتا برشدا غوبلكا توغدر يا هيدا بالمري لو سميهي مملكه اسبيتالكا غودا مغالدا برعو كاس او لوغو ديري غلينايو دادالدا هورمارينتا كلا دوين او غاسيمه gudda isbitaalka burco uu ka sameeyay adeegyada isbitaalka iyo horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer abaalmarintan oo ay u diyaariyeen agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada burco iyo shaqaale weynahiisa urur kamidnimo ayaa waxa uu goorinta baalkaasi hadal kala duwan ka soo jeeday dhaqaatiir masuuliyiinta jaamacadaha gobolka Togdheer haween iyo sidoo kale to qaar kamida dhalinyarada gobolka Togdheer kuwaas oo si weyn uga maqraati kacay dadaalada horumarinta isbitaalka guud ee burco ee waqti xaadirkan socda Dr. Abdi Soodi runtii wuxuu yimi nin walba uu ogyahay xaaladii uu ugu yimi hospitalka Burco oo ahaa in uu 6 bilood ama 7 bilood aan shaqaaluhu mushaara qaadan iyadoo aad iyo aad dhinac walba uu ka burbursan yahay haday dhisma tahay haday shaqaala tahay iyo adeeg bulshada haday tahayba wuxuu muujiyay karti dhalinyaranimo wuxuu muujiyay dadaal aad iyo aad u xoogan isagoo qoran ama ahaa team wanaagsan oo helay Dr. Abdi Soodi waxa isadee waa mar khaatiya qof walba oo dhaqtarka duuna galna hol mara wuxuu cadeynayaa inuu yahay nin wax qabtay oo si weyn wali wax u qabtay dhaqtarku marba waha aan laba tagi jirin oo qofka tagaana loolintii qofkaasi abuu ku dhintay waxbu ku noqday iska soo celiya maantana waqti looma kala hayo marka tagtide aniga maan dhawayto far dibayga qaleen tee saacadda dhamaan sugayo laa qofka ka horeeyo wali bay si wacan u shaqeynayaan qoladii shaqeynaysa shaqaalaha aad ugu maateen marka waxay muujinaysaa inuu qofka bilaadanka haduu si wax bedel uu wax bedeli karo waxna qaban karo dhalinyarada waa soo dhaweynayna wax qabadkoodana uu muuqtaa waa inta yar yihiin qof kasto yar uu ka hawl badan yahay qofka weyn wuxuu qabanayo haddana uu ka caafimaadka bahda caafimaadka nahay abdi isbitaalka inta noogii mi isbitaal baan la kulanay haa oo anigu qaybta waaray oo kale nutrition officerka gobolka nahay waaray oo kale shaqaaluhu deesood wanaag naga yiri jiray markaan nimaadno maanta wuxuu noqday isbitaal dhisan shaqaale cid ka gabanayaan leh shaqadoodii ku filan shiftigoodii ilaashanaya lacagtoodii gacanta lagu hayo la ilaalinayo xuquuqdoodii loo doonayo halkay kaga maqan tahay waanu ka markaati kacaynaa waana wax runtii muuqanaya waana markii ugu horeysay anigu ilaa 19-kii baan joogay muxuu ahaa isbitaalkan iyo magaataana aaga maatan ka dhawaa wali waa markii ugu horeysay isbitaalka sime dadku isku raacaan oo la sheego oo la yiraahdo waxbuu qabtay runtii institution kasta ama hay'ad kasta waxbu qabsan kara marka dadku runtii ay gacanta is qabsadaan dadku qabyaalada ilaawaan dadku kala qaybsanaanta ay ilaawaan taas runtii sharaf ino ah burcaahana runtii ino fiican Cabdi Soodi runtii waan qiraya wana dhalinyaro runtii wax badan isbitaalka qabtay ka jaamacadahan intii ardayda runtii practical ku qaadanay ama training ka waxa soo maray agaasimeyal fara badan waan garanaa runtii marxalad uu soo maray waxba ismay bedelin waxba isbedelin qofkii boosishka hayay dhaqaalihii soo galayay siisibu soo galaa laakiin wuxuu sameeyay bar runtii in wax badan ka bedelo wixii soo galayay uu ku maintain gareeyo uu hagaajiyo dunida haddaad aragto caafimaadka waxa u muhiimsan horta in la helo dhisan qurux badan oo nadiif ah wuxuu sameeyay cusbitaal maanta la daawan karo oo quraarada oo beeran oo sharaf leh oo wada balaada oo dhalaalaya wuxuu sameeyay inuu haddii beedankeeda leeyahay ku guuleysto dhammaantii cusbitaalka halkii uu joogay Lancaster inuu kor u soo qaado ilaah bay ugu ogeyay imkaa ugu horeysa aragiisa imkaa ugu horeysa waxa kale oo ilaahay ugu ogeyay ninka amaantiisa iyo wax qabadkiisu in badan bay soo gaarisay waanu wada arkaynaa wax ay qarin karto ma aha maxay ahayday wuxuu qabtay wax id qarin karaysa ma aha war wallahi hadaanu ka kugu xigaa waxba kula qaban ka abtirsiinta wadaagta waxba kula qaban maayo midnima wax ku tihiin gobolka Togdheer ku abtirsan baa wax ku tihiin bari iyo galbeed waxba kuma tihiin waxaan ka dhashay gobolka Togdheer inankaygu wuxuu ku abtirsanayaa gobolka Togdheer ku dhali doonaaba ku abtirsanaya future-kii dalka tihiin aniga iyo dadkayga waaweynay maskaxdayda ka ciiday oo idinka wasaxay idinku maskaxda mayda halkaas digtaan baa taaganti dagaalama oo mid noqdo oo ha isku duulina wax laga yaba agaasimaha wax qabtay inuu barimid kale ku duulo waraaniga hebel uu kaxeeyo meesha la iga qaad wallahi way dhacdaa waan garanayaa anigu halkaas 5 sano joog
ninka wax qabtay in lagu duulo kursigiisa dhici karta alle ha laga cabsado qofka wax qabanaya waa in la iska rabtaago la yiraahdo muxuu wax u qabanaya idinku wax idin qabanaya barasaabka gobolka Tugdheer mudane Xamse Maxamed Cabdi isaguna halkaas ka hadlay gaasmaha isbitaalka guud ee Burco waxa uu ku bogaadiyay dadaalada uu ku horumariyay isbitaalka guud ee Burco iyo adeegyada caafimaad ee isbitaalku bixiyo isaguna sidoo kale uu gudoomiyuhu bogaadinu diray shaqaale weynaha isbitaalka guud ee Burco waxa weeyaan Cabdi Suudi dhaqtarka Ilaahay ha karaameeyo intuu dhaqtarka toogay shaqo wanaagsan buu qabtay shaqadaana waxa weeyaan amaanteeda koow isagala waxaana laba leh shaqaalaha ama bahweynta caafimaadka ee ku barbaristaagay shaqadiisa inuu kuto qofna kaliya waxba ma qaban karo haddaan mujtamaca ama ummada la joogta ee la shaqeynaysa aanay barbaristaagin oo aanay la shaqeynin waxba qaban mayso ay remember one xasuustaa isbitaalka Burco wuxuu ahaa meelaha ugu mixrada badan la Burco markaynaan xaqiiqda iska indha tirayn waxa uu suurtageliyay Cabdi Suudi inuu waajibaadkiisii iyo waliba dhidhi ku daro shaqaalaha weynaha isbitaalka ugu dambeyntii agaasimaha isbitaalka guud ee Burco Dr. Cabdi Suudi Ibrahim ayaa halkaasii waxa uu ka soo jeediyay hadal mahadnaqays isla markaasina uga mahadcelinayo munaasabada dhirigelinta loo sameeyay agaasimaha ayaa sidoo kale tilmaamay laba jibaarayaan horumarinta adeegyada caafimaad bixinta isbitaalka guud ee Burco si aad iyo aad maarta ugu mahadnaqaya marka koobaad ururka midnimada maanta halkan ugu shafray hadaan nahay baad caafimaadka shahaadadan maanta la isiinay ma aha mid aan kaliya leeyahay laakiin waa mid ay leedahay bulshada reer Togreer oo dhan gaar ahaan baad caafimaadka way waxa maanu qabanneen hadaan dhamaantii aan wada shaqeyn oo bulshada u wada shaqeyn sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa gudoomiyaha gobolka iyo maayirka magaalada oo iyaguna isbitaal ahaan nala shaqeeya ama caafimaadka naga shaqeeya sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa shirkadaha ku yaala gobolka Togdheer badankooda oo taageero ka geysta isbitaalka iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya waayo meeshan aanu ka shaqeynayna waa meel dadku wada leeyahay wa Khalid Bakayle wararka fogaanaraga xorta ee Star TV Burco